Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store-ka Premier Wallet Si aad uga dhowtid garoonka diyaaradaha ee aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19 ogsoono shahaadada COVID-19 la antee kama dhoofi kartid dalka Si aad mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-san Warreer kala maan waxa la yiri nin qabwayn yakii aanu qabeen way isqabsanayaan qosol badane ki qoonsi badan way isqabsanayaan nin qof jecel yahay kaanu quri karin way isqabsanayaan qorqoda iyo xaasku qaba way isqabsanayaan qabiil iyo ki qaran jecelaha way isqabsanayaan nin qayla islaan qaad gadan way isqabsanayaan qaduu iyo ninkii qaanka qabay way isqabsanayaan qumaniya qalluuc nin socdana way isqabsanayaan waraabana waxaad ka tagtay ku dhage iyo kula dhage way isqabsanayaan arwal labadiina waxaad ka tagdeen calool dhargani calool baahan way isqabsanayaan wargabaga waxa ka dhiman kursi qabo iyo nin la qabsaday way isqabsanayaan arriyadaha kulligii waxaad ka wada tagtay ku qabsada ku qadim may sidbay isqabsanayaan abdullo adina waliba ku tabtay la saarti iyo ne adiga saaridina isqabsadaan waraa dadka hadii wax ka dhaxeeyaan waligood way isqabsadaan waxa la yiri inkastoo aqoon lagu bartay aragti dheeraanba adkaysi iyo dulqaad iyo kartina mawla ku abuuray inkastoo iqyaar loo yiqiin samir iyo iimaan leh ayaantan ardaal buu noqdaa kii arimiya warwar ma haysin xalay mucaaradki waa haysin arahas ka aanay ma qaadeen warkaaga dhaxgelina waxay qaadeen maqasaba goobtayal goodbye jaw gacalayal geeska doontaan u qaato gamuran gamo gayahan arya muhaafid ko ka jawaabay heeska mucaaradkana waxay dhahaan isxigu gaago xo gurki wa laga noqdee kago ya alo shataal warnamee waraar kala maano gobaygu oo koobiye kowaa u beeray may leeyay lambo koljeeyu ka abi koljeey dhamaadi iraabtuuna madena kai koofi gudud badano kaar lese waaragay kan kan ka dambe oo sugu doonana moosha kolka lanay may moosha may kale kurbi ka abi usagahay haalin kar yaayen ka feed biyoon kulaayen kubishin gina shiba jiraan karantiilana kiisa kaariga ama iskaalintii oo gududayaan aryaamada ayuu sameeyay abdullaba waxa uu yiri oo get go kor fuulay nin faalo kasoo faaninay ma faaya get go kor fuulay nin faalo kasoo faaninay ma faaya aray abdullaba waxa la yiri ninkii kushku gabada kaba buurkiisa lagu gabada war goow wadin waliba ku tabtay get kor ama ha gonfayso ana gambar gaaban halkii ka fidi warnooyay war ma haysana habeenkii xalay taaha magaalada muqdisho laga ma seexan markay saacadu 6 saac ama 12 ka habeenimo xagga u dhaaftay ayaa magaalada rasaasi markeliya ka bilaabatay waxaana ay cadaatay dadka tirsan dawladda inay rabeen magaalada inta gal ka bilaamo gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Banaadir oo magaalada muqdisho amaankeeda u xil saarna xalay markii saacadu 6 saac gaadhay wuxuu facebookiisa ku soo qoray dadkii lahaa 8 February hal la gaado waa la joogaa hadaba haday wax isku hayaan ee arbanaanka ay iskeeneen hada sida qoraalka markuu soo galiyay rasaasta hore ka bilaabatay warnami aan wali ba liyaabana dadkii hoggaanka dalka hayaan ino iyo aran arriya wax sameey kara wareesti axmed siciid ee dawladda lagu la talinayay oo iska jir dawladdeeda la dhihi jiray waxa erayadiisa kamid aha dad baa jira kula jiro haddana kaasi jiro jirkana midabka agalo cadawga ku jabinaye iska jir dawladdeeda iska jir marka ma dawladda dhexdeedii baaba dagaal uga yaal ka soo baxeen anuu marka koobaad Soomaalida waxaan kula talinayaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kalaba balaayo iyo dagaal uma ciil qabaan wixii la soo maray in wax laga bartana waa loo baahan yahay waligeelna maamul dagaal lagu dumiyo waxba lagama faa'iidin laakiin maamul kale bedelo ayaa laga faa'iida marka waxaan ku talinayaa madaxweynaha waqtigiisii dhamaaday inta madaxweyne kale bedelayo dulqaad hal la sameeyo mas'uuliyiinta dawladda ka tirsan ee dagaalka hurinayana waxaan u sheegayaa hadii odaga reerka u weyn ciyaartumo ilmaha jiibta iyo jaantu waa u furan tahay arriyadaha loo naxariistay abwaan maxamed cali kaariye haddaan ka hor wuxuu yiri hadday geel duqdiisii diday orodka day weydo inuu aarankiisii durdurin oo ka sii darayo dabadeedna kala lumi barkina oo dib jiri doono dib
dambana aan la isugu arkay intaas ma day weeyda faduushaas maxaa ku dirsaday ma iska badays abdullo galagaas waxa ay iga soo baxday dadkan wada xurteysan ee qaar masuuliyiinta yihiin faduushaas maxaa u dirsaday ma iska daayaan waraanu waxan la yaabanahay nimankii halka joogay miyaa dulmiga u saabtumaya oo in qoraxda loo wada baxo diyaar u ah arriyada war ma haysiin hadda ka hor allah u naxariista yuusuf sheekh cali samatar oo wadi jira barnaamij la yiraa murtida maanta oo ka bixi jira raadiyo muqdisho maalintii dambe waxa uu ku soo qaatay barnaamijkii dibiga geesaha weyn looda geedka waa ka bixiyaa isaguna kuma hersado kadibna barnaamijka dhammaayba dowladdii waagaas jirta ma haase ku kansashay muga nimanka dowladda xilalka u haya waxaan arka facebookyada ku soo qoraya dowladdu may kansasho wareer kale maana u dhegaysta waraabaan soo arko waxuu lima yahuu yiri adaa warwaroo socdee warkan kale maan u gey intay wariyaan bulshadu si waafiya haweeshe dadkaanoo waashayba intay ila wacatameen weligay raacsado meeloo waqal rab heloon daruurtu ka weecan iyo dhul daaq wacangey yidhi wareerse waxuu ka yimid wadan maago gadaal ayayba u weyrheen walaaxse waxa ay baday anoona wasla duuganoon habeen wax kaayanba waagii baasi u baryo dadkii way eegayaan aryaabwan cabduqaadir oo horaa waxaa loo yidhi waraaba weylahan la daaq waxnaha yeelin waa wareer eexaadu dhihi weyda aan kala weydaaranne waraaba u maalin wacan waraab waan hadraawiba hadda ka hor wuxuu yidhi maqal waxaan ku haystaa muslimkiiyo waraabaha madmadowga tuunkiiyo mashaqada dhex taalla inay tahay ismaandhaaf moodaaga xooluhu marka ay la kulanteen muuqiisa aragtay cagaheeda maasha asna wuxuu majiiraha uga daba maleegtaa celi maganta baadida ismaqiiqidiisiiyo mintidkiiyo dadaalkaa hadba muruqu siibma dee muxuu sameeyaa ilkaha umidigoo micigaa u gacane war ninkaa maganta baadida celi islahaa micigiisana ku baxeen baan ku keenaya nin agoano heese wuxuu yidhi dhaqasho geel baan jeclahay dhaqaalee baan idhaah waxaan raaciyaa dhurwaa markay dhimataan tabaa markuu ka dharguu tagaa dhaliishana anaa iska leh aryaadaha aniguba waxaan horuu maqli jira darbaaxadi ceel cadbaa dad badanba ka faarisee jacaylka midaan ku dhigo dhegay far haddaan la odhan dhaliisha anaa iska leh ara cabdillo anna waxaan maqli jiray dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dharagne warwar iyo dhammaantiis dhaliil xunoon dhammaad lehayl dhismaha qaaraanay dhibtaa dhaliil xunoon dhammaad lehayl dhismaha qaaraanay dhibtaa warwar ma haysaane madaxweynihii hore galmudug cabdikariin guuleed haddana ah musharax madaxweyne wuxuu soo qoray faallo ugu magac daray afartii sane ee siyaasaddii ismoog soo dhammaatay ismoog aqalkiibay asleysaa ismoog aqalkiibay asleysaa ismana ogaye aan maqli jiray warwarkayga dhex gelinay cabdikariin guuleed wuxuu yidhi afar sano oo been iyo ismoogaysiina ayaa ka soo dhammaatay madaxweyne farmaajo ballanqaadyadiisiina hal xabba kama fulin arooda waxaan maqli jiray mar buu ku wanaajiyaa waqtigu ku hiiliyaa walaalkii ka dhiga sidii waqal ku daa warwaxaa tiga tigtay gooyow wee dhaadana lagu qoslaa dadkana tahay ruux la weyn mar baad kala weecataa oo ariga hooyada la raacda warwaxaan maqli jiray waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ruuxii waaye aragee anaa ku warramayee weedhayda maqalo ruuxa laba wajiilaa ah la dhigan ni wacdo shacayl aan lagu lawadin waqhtigaagayoo lumin aryaa aniguba waxaan maqli jira hayna kala walwaalin hayna kala wareerin waayiyo aadmigu isma waayi dooneed isma waayi doone waradhahay war ma haysaane guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal xala waxaa loo soo bandhigaa la yidhi inuu madaxweynaha dalka noqdo doorashooyin kala qabto madaxweynaha waqtigu ka dhammaadana kala wareega xilka isaguna waa diidaa la yidhi marka waxaa ii muuqata madaxweynenimadii rafaadka loo marayay in lasoo nacnacayo aryaada waxaa maqli jiray baadiyonima lahayn yaaga baridaa war anigu saan filaa labay mid tahay in guddoomiyaha madaxuugu ku yar yahay iyo in awooddiisa la ka qariyey aryaadhaha aniguna waxaan u malayha guddoomiye mursal iyo madaxweyne farmaajo hadda ka horay iskhilaafeen ka kadibna guddoomiyaha korontada iyo biyaha laga goostay muggaasoo fila hargeysa uga qaxay mugga ama utiyo kale ka cabsaday he warnimiya aa uu shariif maah maahayli ku haaye
ولي أري قرد أسنا جبرتو كونفر قلبت مدويني ولي رئيس الوزير ما بدأ سوى وعري حتن أنت سوابا ينك موغط سوابتا ما يتا ماذا يمرسل مدي جلب هنداري مدويني نمد يا فارغت يا أري أي بسوري عنين ورمدح وين أنين ديدا يا مجري أرمو كبغ عيق وكبر ينك عني باكليتا ورنتا سياسة دين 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 أي لنا بار سياسة دين علي يوقدة مرسل بانكارك ورور ما يسيني مدوغة مشرعين تحالي وري سو سارين تعدو مركا إلا حساعة سيدي الدب أي هذلين فضا بدا يسو سارين وحاقوا وينا إنا يسان فرماجا واقون سنين مدعوينا هتالكا إيين دك دك لو دسو قولها بدبادة قرنكا أوكا قوان مدوغة مشرعين تا إمام القوالة دي بلشد الرئيدكا إيا سيدوك اللي قدونك بارلمانكا وربيش اللي حالي حالانا دكاني وحي تلي سيد دك دك وين مدحدة مام القوالة دي دا يدولة فدرالكا هي doorashadan la isla meel dhiga war horta waxa muran ka taagan yahay maanta wixii ka dambeeya saxaafadu maxay ugu yeeri doonta madaxweyne farmaajo war saxaafada Soomaaliya sida Soomaalidu u walatay ay u walatay marka waxay ila tahay saddex inay kala noqon doonaan qayb waxay dhigi doonta madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday qayb kale waxay dhigi doonta kusimaha madaxweynaha qayb kalena waxay dhigi doonta madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya qayb kale waxa jira waafarada soobixi doonto waxay dhigi doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya war abdi ku saw taaybta soobixi doonta maadaa madaxa hore daaya 4 sano ka hor madaxweynaha farmaajo musharax wuxuu yiri madaxweynaha hadda jooga xasan sheekh maxamuud sharci kuma joogo sababtoo ah baarlamaanka inta hor yimid ma lihi waqtiga ii kordhiya muddadiisina waa dhamaatay marka wax sharci ah haba yaraatee kuma joogo baarlamaanku saas ha ogaadeen waana dhaqan xumo madaxweynaha sharci darre isaga fadhiya talada dalkana waa la wada leeyahay anigu qodobadaha madaxweynaha farmaajo ma kan dib u dhageystay waa ka cadaalad badan waa waayay mid kasta isaga jawaabaya warwar meesina midowga musharaxiinta xalay warkay soo saareen war maanta ah ka dambeeyay waxayna dhahayn madaxweynaha farmaajo inqilaab kursi ku haysta sababtoo ah muddadiisii waa dhamaatay inuu sii joogana xaq uma lahayn welina fila soomaaliya u dhex fadhiya meesha caalamku yeesa ku qaldamin arrintaas waxnaha ka qabatay intaa cid kale wax ka qaban arooda xabadii xali dhacay maaba inqilaab ahay war madaxweyne hore sheekh shariif sheekh axmed wuxuu yiri muddadu inay kororto waa wax dhici kara laakiin waa in shaqo jirto waxa la qabanayo la isku og yahay war inqilaabkii 69kii dii kuma daadan war anigu baarlamaanka waxaan lihi lahaa adduunyadu bukaar ma aha iyo kaylad baaqiya waa bergen gashiino dhawaan laga baxayaay adinkoon baraad hursigu iyo bilagta eegaynin u birmada bah soomaaliya shacabkan bay hoofay arrimaha idinkoon istaalin waxaa la yiri dantu haday u dayrisa lagu digta qof ku taray dantu haday u dayrisa lagu digta qof ku taray dantu haday u dayrisa lagu digta qof ku taray dantu haday u dayrisa